dadku warqadaha la fayay jeegaysaa waa qolo saraakiil ay hayaan raggaasi oo dowladda ku jiray ay ahaayeen kulli iyo kulli markaan anigu maankayga la kaashadana warqadahaas waxay ahaayeen sir culus oo waxa qof bini'aadmiga ku kallifi karaa bal adigu eeg qof dhan oo bini'aadmiga inuu warqad dilqo dee waxaad garan kartaa dhagaa waa kalkal kule ilaah un baa nabootay dee magaraansaa oo markaan garanaysaan sheegayno ayaa jiray marka nin waxa iga sheekeeyey la socday markaa iyada oo haddii ku ruuyay adeer buu yahay filayaa odaygan imika haystaa imtixaanaadka Daud nolol baan kuuga ninka wuu jiraa oo rakaabkii ka tirsanaa diyaaradda xilliga ahaa marka waxaad garan kartaa dee halka wuxuu marayaan ilagii nala dhayrsan tahay dee markuu ninkii sirsido uu isyaado dhagar qaba dhulka u dhaqaaqay la sheegaa maaha wax iska Soomaalidu iska tiri ninkii wuxuu isleeyahay tolo meel lagu hayaa yaa marka kuwa sidaas ay ahaayeen dee ninka barasaabka oo kale dee waa ninkii barasaabka dhammaa ha noqdo ruquuyi nidaamkeennuna rajiin buu ahaaye inagu qabyaalid looma socon oo rajiin baa dil la dagaalamay ma ahayn dadka isaaqu inay iyagu wada nadiif ahaayeen ma ahayn marka waxa weeyaan de rajiin dhan buu ka tirsanaa waxyaalahan markiiba weydiinay waxa ka mid ahaa xalay tola haddii aad maxamed siyaad bare ka is aragteen maxaa go'aan ahaa leen barasaabkii gobolkaada hayde marka ka waxyaalaha uu ka garansaa ma jirin meelda uu ka su'aasha uu ka leexleexanayeen mugta nooca dee baan lahaa waxaan ma garansaa yaa helen gobolkii baad imanaysay waa inaad bulshadii wax u sididi kacdoonna inuu ka jiro meesha dee waad ogeyd marka ma su'aalahan lagu soo jeedinaynaa ahayd oo markana kula ahayd dadku markaasay dee ma garansaa ninkii wax qabaa yaa dhulkaa dee u dhaqdhaqaaqaya waana kii hore aan kugu sheegay moodeenba walaalo inay yihiin qoladii soo aftuubtay markii lagu ninkan waa sarkaalkii SNMta yaa marka inagu xamar baynu ka wada nibde ninkan waa sarkaalkii marka wax gaar ah marka qof wale runtu sida ahayd wax u sheegaya waanigi kuu sheegay hostiska iyo taliskii oo dhan shaabadahaas aanu ka faa'iidnay oo fara badnaa oo loo waday immigrationkan Hargeysa oo ahaa baasaboorada wixii lagu cusboonaysiin jiray oo xilligaasoo kale dhibaato waxay ahayd baasaboorada waadigu xamar baa laga qaadan jiray laakiin cusboonaysiinahoo kale iyo waxyaala aan uga baahnayn adigu ayaanu halkaa ka helay marka lama faa'iido darayn yaa waxay aysanam u baahnayd oo dadku u baahnaa oo dadkan dibadaha talan carabtii joogeen dadka waa la ilaalin jiray waa ninku lahaa nabad sugud baa wada daba taagnayd safaaradu xoog bay u shaqaynayeen marka qofkii haddii baasaboorkii ka dhaco dee safaaradii ma tegi karaan haa salamtu waa inay ma garansaa si uun ma garansaa haa qaar baan tegi karayn doo ka baqanayay